halkani wada uu si news da wada waxaad ku soo dhawaatan wararkii ugu dambeeyay maxaa ku soo kordhay weerarkii xoogganaa ee saaka lagu qaaday saldhigada ciidanka dawladda ay ku lahaayeen deegaanka Coos Weyne oo ka tirsan gobolka Galgaduud kooxda al shabaab oo soo bandhigtay sawirada iyo muuqaalada muujinaya guul ay sheegeen inay ka gaareen weerarka saaka maxaa khasaaraha oo ka dhashay dhimashada 100 iyo dheeraad ayay shabaabku sheeganayaan maxaa karuna xogtan ayaan ku faahfaahin doonaa macluumaadada madaxa banaan ee la helayo waxaan kaloon eegi doonaa maxaabiis al-shabaab ay soo bandhigeen oo ay sheegeen inay ku qabteen dagaalka saaka gaadiid iyo hub far badan ayay sidoo kale soo bandhigeen oo markaasi ka muuqanaya sawirada ay faafiyeen waxaan kaloon eegi doonaa sidee xaalka guud ee xilligan deegaanka Coos Weyne ee gobolka Galgaduud yaa gacanta ku haya deegaankaas yaa ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda ee dhimashada iyo dhaawacooda laga soo wariyay weerarkii saaka xogtan ayaan guud ahaan badaa wadayaal ku faahfaahin doonaa ay soo dhawaada waxaan ku bilaabayaa xaaladda ganaasha ayaa laga dareemayaa deegaanka Coos Weyne oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya kadib weerar xoogan oo saaka dabley ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen 3 saldhig ciidan oo ku yaala deegaankaasi weeraradaas oo ahaa kuwa markaasi shabaabku ay aad isku soo abaabuleen 10-yana gaariya dagaalamayaasha weerarka qaaday ayaa lagu ekeeyay mar qura 3 xiro ciidan oo ku taala deegaanka Coos Weyne oo ay deganaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa danab gorgor iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee macawisleeda weerarkan oo ku bilowday markii hore isqarxin markaasi shabaabku sameeyeen ayaa waxaa kadib xigay dagaal toos ah sida dadka deegaanadaasi ka agdhow ay soo warinayaan dagaalka ayaa socday in ka badan 3 saacadood oo xiriira waxaana muddadaasi la maqlayay qaraxyo iyo weliba rasaas xoogan oo dhinacyadu is weydaarsanayeen khasaare baaxalle ayaa la aaminsan yahay weerarka inuu ka dhashay oo labada dhinacba soo kala gaaray inkastoo shabaab ay markaasi qariyeen jabka soo gaaray inta uu gaarsiisan yahay laakiin war ay soo saareen waxay markaasi kaga hadleen guul ay ku sheegeen inay ku gaareen weerarka saaka waxay shabaabku markaasi soo daayeen oo ay markaasi faafiyeen sawirada ay ka soo qaadeen goobihii saaka lagu dagaalamay waxaana sawiradaasi ka muuqanaya gubasho ama olol xirooyinka qaar oo dabka kacayo kuwaas oo muuqanaya qaraxyada iyo weliba rasaasta inay saameeyeen sidoo kale waxaa sawirada ka muuqanaya gaadiid dagaal oo tiro badan iyo sanad ciidan oo markaasi shabaabku ay ka kaxaysanayaan deegaankii saaka lagu dagaalamay iyadoo markaasi shabaabku ay sheegeen in muddo ay gacanta ku hayeen deegaanka walow markii dambe la sheegay inay dib isaga baxeen inkastoo aan la xaqiijin karin cidda rasmi ahaan ku sugan xilligan deegaanka Coos Weyne ee gobolka Galgaduud loo sabadinayo in markaas ay joogaan ciidanka dowladda Coos Weyne oo ku taala duleedka degmada Ceelleer ee gobolka Galgaduud isla markaana iyadoo ku taala wadada xiriirisa Ceelleer iyo Galhareeri oo Galgaduud ka wada tirsan ayaa dhamaadkii toddobaadkii hore ka mid noqotay deegaanadii laga saaray kooxda Al-Shabaab oo muddo ka arriminayay shabaabka afayeen u hadlay waxa uu sheegay deegaanka Coos Weyne 3 xiro ay weerareen inay ku sugnayeen ciidamo gaaraya 1500 oo askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka isla markaana ay u babacdhigi waayeen awoodda Al-Shabaab ee duulaanka qaaday afayeenkan oo kooxda ugu magacaaban dhanka ciidamada ayaa sidoo kale waxa uu sheegay weerarka intii uu socday in markaasi ay dileen dagaalamo askar badan oo ka tirsan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka sidoo kalena ay jiraan markaasi dhaawacyo ay gaarsiiyeen ciidamo badan sida afayeenka hadalkiisa uu ku sheegay waxa weerarkaas shabaabku ay ku dileen 178 askari oo markaasi ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo isugu jira ciidamada qaybahooda kala duwan sidoo kale afayeenku waxa uu sheegay dhaawacyo badan inay jiraan isagoo markaasina sheegay sidoo kale inay jiraan maxaabiis tiro badan oo ay ku qabteen weerarka saaka ay ku qaadeen Coos Weyne sawirada ay soo bandhigeen ayaa xitaa ka muuqanaya maxaabiista oo markaasi dareeska ciidanka dowladda wata kuwaas oo ay qalanqalinayaan dable ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo wajiga uu u duuban yahay walow rasmi ahaan aan la ogeyn inta ay gaarayaan tirada maxaabiista Al-Shabaab ay ku qabteen weerarka saaka haddana waxaa sawirada ka muuqanaya maxaabiis kooban sidoo kale weerarka waxay Al-Shabaab ku sheegeen inay ku qaateen gaadiid ay ka buuxaan hubka noocyadiisa kala duwan cabdibalayaal ay qoryo ku rakiban yihiin ayay sidoo kale sheegeen inay halkaasi ka qaateen waxay sidoo kale tilmaameen inay gubeen qaar ka mid ah gaadiidkii yaalay xerooyinka ay weerarka ku qaadeen kadib markii gaadiidkaasi ay u shaqeyn waayeen sawirada ayaana laga dheehanayaa gaadiidka qaar oo markaasi olole ama qiiq iyo weliba holac uu markaasi ka baxayo xerooyinka la weeraray oo ay deganayeen ciidanka xoogga dalka ayaa sidoo kale waxaa ka muuqanaya burbur xoogan iyo weliba markaasi jahawareer ka jiray muddadii dagaalka uu socday ciidamada xoogga dalka ayaa shabaabku markaasi sheegeen inay isaga carreen deegaanka muddana ay gacanta ku hayeen taasoo muujinaysa sababta keeni karteen ciidanka Al-Shabaab ay ka haystaan gaadiidka maadaama ay awood u heleen la wareegista xerooyinka halkaasna ay sawirka soo qaadeen
ciidanka xooga dalka ayaana la sheegay in markaasii weerarka oo si kadis ah ku bilowday isaga arreey deegaanka walaa markii dambe la sheegay inay dib u soo laabteen al-shabaab ma isan sheegin deegaanka in xilligan iyagu ay ku sugan yihiin iyo inay dib isaga baxeen intuba laakiin dadka deegaanku waxay sheegayaan wali xiisad inay ka jirto deegaanka isla markaana laga cabsi qabo dagaal kale inuu dhaco dad badan ayaa la yaab ku tilmaamay sida shabaab warkay u dhigeen tirada ciidanka ee jooga xirooyinka la weeraray inay gaarayaan 1500 waa saddex xiro ugu yaraan xiradiiba inay joogto 500 ayaa lagu qiyaasayaa dableeda weerarka soo qaadayna waxaana loo badinayaa inay yihiin markaasi dable aan markaasi gaarin tir ahaan 100 haddii ay 100 gaaraan aad uga masiib badna waxaana weerarkan u ahaa mid shabaabka isu abaabulin horey sidaan oo kale weerar la mid ah ayay shabaabku ugu qaadeen xirooyinka ciidanka dowladda deegaanada laga saaray kooxda al-shabaab waxay shabaabku inta badan beegsadaan deegaanada ay markaasi ku ogyihiin ama ay ku tuhmayaan xoogaha ay helaan u caddeynayaan in markaasi yaalaan hub iyo gaadiid tiro badan oo ay qaadan karaan si fudud halkaasi uga kaxaysan karaan inta badan marka loo eego weeraradan isxigxiga ee shabaabku ay dib ugu soo qaadeen deegaanadii laga saaray dhammaanba deegaanada ay beegsadeen waxay ahaayeen kuwo markaasi ay kasoo daabusheen gaadiid iyo hub dagaal oo tiro badan taas oo muujinaysa in shabaab ay xoogo badan ka dhex helaan ciidanka dowladda oo ay markaasi helaan deegaanada iyo weliba hubka iyo gaadiidka la geeyo siday u kala badan yihiin ciidamintaasi la eeg in shabaabku inta ay soo galaan ay wixii ay doonaan ay ka sameystaan ayaana waxay qayb ka tahay fashilka ciidanka dowladdu ay wajahayaan oo markaasi dabcan dareenkooda iyo feejignaantooda ay yar tahay iyo sidoo kale inay yar tahay helista xoogaha ay ka helayaan gudaha al-shabaab oo xilliyada ay soo abaabulayaan weerarada aysan ka warqabin ciidanka dowladda haddii aan u soo laabano waxaa jira saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo markaasi waxyeelo soo gaartay ugu yaraan 2 taliyo urur ayaa ka mid ah kuwa dhaawacyada ay soo gaareen sidoo kale taliyo urur oo lagu magacaabo jareere ayaa la xaqiijiyey dhaawaciisa waxaana jareere la sheegay inuu ahaa taliyaha markaasi hogaaminaya ciidanka dowladda federaalka soomaaliya ee ku sugan deegaanka cuusweyne waxa uu ka tirsan yahay saraakiisha ciidamada gorgor saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada danab ayaa iyana waxyeelo ay kasoo gaartay weerarkan saaka dhacay al-shabaab ayaa waxay mar kale fariin hanjabaada u direen ciidanka dowladda federaalka soomaaliya ee qabsanaya deegaanada shabaabku ay ka baxayaan afhayeen ku hadlay kooxdu waxa uu sheegay deegaanada waaweyn ee al-shabaab ay maamulayeen muddooyinka badan in kooxdu ay diyaar u tahay mar waliba oo lagu soo dhawaado inay ka baxaan sababtuna ay tahay markaasi xeelad farsamo ama markaasi khiyaano dagaal oo inta badan ciidanka dowladda soo gelitaankooda lagu soo dhaweeyo deegaanada markay saldhigtaanna dib ay u soo weeraraan waxa uu sheegay ciidamada dowladda federaalka soomaaliya inay markaasi soo dooranayaan halkii lagu xabaali lahaa hubka iyo gaadiidka ay wataanna shabaab markaasi ay bilo la qeysan doonaan horey ayeena sidaas u dhacday si kastaba ha ahaatee weeraradan isku egeeg ee al-shabaabku ay dib ugu soo qaadayeen deegaanada ciidanka ay ku badan yihiin ee laga xoreeya kooxda waxay noqdeen kuwa dhowr jeer dowladda federaalka soomaaliya lagala taliyay inay markaasi qorshe u keento laakiin weli sida muuqato ma jiro qorshe cad oo ciidanka iyo saraakiishuba u degsan oo ay kaga hortegayaan dib u soo rogal celinta weerarada naafeenaya ciidanka dowladda ee al-shabaabku ay dib u soo qaadayaan welina ma muuqato dowladda inay xanuun dareentay oo ay casharo ka baratay weeraradii horey dhacay iyo kii maanta ugu dambeeyay cuusweyne